السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل وعن أو ونكسن داوديال إذا الكين باكسو دواذا برنامج جاره أو أي مرتين ويهين فنانين أبوانين ووين إله باوينه وأبوانين تي فنانين تكلاه أبوان سجال عبد الله فنانة دقرن فاطمة نكرومة iyo Cabdikariin Faarax Qaari Cabdikariin Jiir oo in badan oo Soomaaliya ay ku taqaano dhanka laxanka isla markaana heeso badan uu la xameeyay in badan dhageystaan waxa ay maanta inagu soo booqdeen stuudiyaha telefishinka Galmudug TV dhamaantiin waan kaga mahadcelinayaa booqashada iyo inaad halkan noogu timaadaan si aad nogala qayb qaadataan barnaamijyada ka soconaya TV soo dhawaada manfal waa mahadsantiin farxad bay aniga horta gaar ahaan ii tahay inaan soo booqdo maanta TV-gaan quruxda badan farxad kale waxay ah inaan sugaal oo wax badan TV-giisa ka fiirsan jiray TV-ga wajigiisa oo ag fadhiyo farxad waxay ah saaxiibkay walaalkay Cabdikariin Jiir oo in badan aan isla soo nooleyn ilaahayna nasiib iigu siiyay inaan ag fadhiisto oo isla hadalno hadee adinka oo wiilashina yaryar ee quruxda badan ee heeganka oo ah shaqadana waa idin hambalyeynaya adigana aad u mahadsantahay maamo Adar Cabdikariin bismillaahir rahmaanir rahiim telefishinkan waa Galmudug Galmudug telefishinka waa ka duwan yahay Galmudug waa meesha hadii Soomaalinimo iyo daacadnimo iyo howlkarnimo iyo geesinimo iyo qarannimo hadii ay ku heshiiyaan waddanka nabad ka dhacayso telefishinka waxa la sheegay inuu noqdo telefishinka hogaamin lahaa Galmudug in nabad waarta oo Soomaaliya ku farxado oo ku baraqdo telefishinka hogaamin inuu noqdaan ayaa rajeynaya insha Allah warjeynina Abu Su'aal Abdul ومحسنتهي وانا اني سلامي راديهان iyo telefishinkan ee Galmudug noo hambalyeyn haya iyo shaqaalaha iyo madaxda aad iyo aad marba muuqda lagu farxi karo waxaan kaloo iyagana hambalyeynayaa telefishin kasta iyo idaacad kasta oo madanaha Soomaaliyeed ka shaqeynaysa iyagana oo hambalyeynaya waana soo dhowna wacyigelintii iyo hawshiina banoo bilaabaysa aad iyo aad inta badan barnaamijkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa dhanka wacyigelinta maadaama Soomaali in badan ay ishaysatay la kala fuji kari waayay idinkuna aad tihiin dadkii ummadda wacyi gelin lahaa oo in badanna waayo soo joogay marka su'aal jamaacan inaan saddexdeena in weydiiyo raba waxaan ku hormarayaa abwaan Cabdikariin Jiir waxaad ka mid tihiin fanaaniinta Soomaaliyeed kuwa loogu jecel yahay aadna dalka oo dhan looga yaqaano markaan mid su'aashaas ineen weydiiyo doorkee fanaaniintu ku yeelan karaan dib u soo celinta qarankii Soomaaliyeed bismillaahir rahmaanir rahiim فنانته وعكمين كمدي ومدة صومالية بربطي اللي بيسي إن بيسي كمدي مع دغنكي يدد نمدي صومال نمدي يودر نمدي دم بربطي وحن كملنا هاي وقوة دلالي وهذا إلى كعيان ربا وكسر علينا ومدة نمدي وناقي أنه يعني وأنا وأنا ثورنا أنا أود ملكين وحول ملكين صوما يعني كملنا لبلور كروكوريج ما منكروم دور كأنت لقيت كويا لنكرتان دب سعلنتي قرنكي سوماليا بربر والله إنك صورنا لقوها يستو قرنكي هراتي جبسي وضد بدل لقويران هذا أنا وحي إلى تهاي فانكو ومرايد الدلكة ودadka wax fahamsiin kara dadka waa dadka wuxuu sheegi kara oo u dhaxeeya dawladda iyo shacabka waxaan ku dadaalaynaa sida isku fahamsiin lahayn labadaas oo wixii warkii dawladda ka soo baxana aanu sheegi lahayn warkii shacabka ka soo baxana aanu sheegi lahayn taas ayaa wacyigelinta ugu habboon oo maanta la isku afkartaa ay tahay shaqadayadiina waa taas waxaanu heegan u nahay oo u taaganahay inaan dadkayaga u sheegno dhibaatooyinka ku soo foole iyo kuwii dhacay inaan uga degno ayaanu heegan u nahay
أبو سؤال عبد الله أدو ولي دل شوقة ده ما ملكروم قرح جوج ماشي كهت هذين معلمين تيدا فنك يجوه الرئيسي تير ينكروب أنا جالس أقول كلام لقبه أنت وحن قدر إياه سومالي هدا درنا حيسان دبعت هذا كديرتان دقل كن عيد يدوية دينا أركتو دت كلو السوية دولة الشيء دوات أدنك ويدين ترحمية هلاقي الدبل ويدان النبي دون على اللي ديار ده كسوقلي سيدنا دون إني نوت صود ديار المايا دم بنيجي بنقليا إن دولة نقولنا مركود دون المايا مش كدومني ذي يدقنا شيء مقبلة دب كان واحد وش ديان دم تودي في شنايا تين أنا مدي يشان هاد هاي شيء دماعي دون مجيء قيانا ذا درقة حق عيد عدك حب هاد بدل العلماء ما صدق دود إذا عبرشة دود ذا شرتيه أنا بدأ كسر الضبالة ومدي هي دل يدعل دول وضع الشيء جعل دد يدوي يدغن كلا لحين دل يمجع دق دران كلا جو أي نودق الكيوت جونا الدق لو قد يوم داد دي بهالشيني يدون يسال من الماضي در الله أنا قبتان ودعدو هرشة يسان دود أنا مرد اللي يدود سجن عيب كله أنت دولن كالجبهه دول عديو كذي دنت بود هلا قد ربي ما ندل يو آخرات تنبيسه هلا وده دوبه هلا وده دعشتو ضد كويس ست السر تعدي سمعتنا دعين كيه قرب والدنيا جد دالنا رب دوي هوفرو واسيداس انت سبحان قدريا أنك سوغان والدنيا هديتاي شيكة هديتاي هاس هديتاي قبل هديتاي وانا قد حتى تعال هدي اللوبة وانا قد ديار وحال ربا وحي وح سعودسين لها ومدو حق قارسين لها هذين كان لين كرهبا تاس انك ديار وحوية بلنت وحوية انا قلنا انا وح صوت ديار هذين كانوا وح قارسين بلنت ساسواي سيدا شكتي متقنا عبد الكريم شيريو يفضل من جروب ومتقنا ضدك هوريتاها هذا سيدا الشيئين وانا لغبا ضدك لا تجي ودي بسهولة هذه مدة دقنا شلانتو ضل كجرت ما منكرمو محوها دور كينا كفنانين أهان قبضتين. أنا إنك صون قربها كبدنا هدنا وحن قبلني أنا ومسحن وانسوتشي ده. وحن سوتاجنا هاي دلك هدي لواي يدك هدي لواي أنا بتشيله. مركا أنا أول ما كهذا الله وحني. أو أنا وأنا إيرولي بقى. أنا ودوا وذا. دوا عافي مات. دوا دي دلك وذا. أبوان دا عدانا هدنا دالي بانا. عذران دولها ينظم مركية رجي قالي أيام دبرت شرايو قبيلك الدلاجة أيام دايلي سومالي وهدي إسكت سو قبيلك وحط طريق قبيل وقب يئيل وقف قب أنت إسقلي إيل قليه إلا مركز كبرت حبط باك وقول عيسى مركز ددوينها أنا وحنلاقي هاي سومالي مكلفوها وحن كلها روايد وحجرت على ناي أنكسمي وليبا dadku say isku yihiin eedo ina abti ilma adeer ina ayeeyo wax ay kala yihiin ma oo aan waxaan dhahnay waxaan waa qaraabe iyo ehel waa qoon is wada dhalay oo kala qaloonayn oo Soomaali waa qoys sidaas ayaan anagu wali wadnaa waana wadaynaa wacyi gelintana ilaa aan ka dhinto waan wadaya waana wadaa waan jir su'aasha bismillah midaan ku weydiiyo haye أن وعيقلنتي هذا وسؤال شيء أنا ويدينا ما منكرومه أن دور كيني وعيقلنته ما مقدار ليه وعيقلنتو هوري أيوب باللاوس يقول وحنا نشرين أيها عدد فنانين هورا واضح علي سلوح يلو وها هذلي وها أركن وها مغلي وها بار وها بكنون لحدن يتضبط أيوه ما أنت عاقلنا قف له ونطول حضلي هذا ورسله هلا قداي وحي لا ضحي كان قبيل أي عابدان إلهي معبدان لا إله إلا قبيل كي عابدان قبيل هو الصنم نجح المغلي نبى وحصل دليل عليه هذا حتى هي البطاي قولوا قاصرية هي بالكي ما وقع صدق عليه مفضل سلامكي هل كان فدي هو أذيعي ما وقع إنه تسولي همين والبا تذكر الليين يا قبيل وكل انتو سوما هم بعدين وكل انتو ولا عسلمة سوما اللي ما انتهى شتا وحيدي شعبي الصومالي هذا وحن ليها خب وحن ليها يا عبد وهبار كلنا ما انتي حتى انت تعال سيقولي هدي آذن أودين إننا نقطة اللباح حق كل واقع هدي آذن أودين إننا نقطة اللباح حق كل واقع هنقولني أي بعد ذلك كرسية
ama u qayliya Soomaaliya waxaan kula daarmayaa haddaan wax qaban karin iska aamus laakiin ha noqon eyl baalda ku adag wax garab siiyaa aad iyo aad Soomaa maanta Soomaalidu dalkeen iyo dad bad iyo beer iyo xoolo isku dhagan iyo hawada adduunka wax lama jiraan adduunkii oo dhan baa saa noogu soo jeeda adduunkii oo dhan baa ayaa maxaa nagu jooga nimcada iyo barwaaqada ilaahayna siiyey war ma ilaahay baan ka cabsanay mise addoon baan ka cabsanay ilaah asaga wax dilaana wax nooleeyis war ilaahay intaa ka cabsataan oo ummadan Soomaaliyeed baaba'aysto gobol u kala baxdo wado riwaayadan qaadino ilaa Hargeysa ilaa Djibouti ilaa NFD geeska ayaan geyn jirnay riwaayada meel aad ka talaba wax sheegidii qof wax sheeg la barto صدر راضية وإذا عدود وواحد صعودة نغم كي اللي بدلي حدادا انتبهي حدادا انتبهي كثير محمش قلت هذه يا كبدي صوب هذا اللي زي تفاحة كويا لو تقولون ما أيها هضبط هذا يا ناس كيلوت ولا مجري وهذا العداد انتبهي محمش قلت والله غيحي كواد هلكا كوهاي بصي وهلكا كوهاي كو بيش هلكا كوهاي صوما أي عادي لا صارية سيدنا صوب هذه كتوسية سكتوسية كركي هالبورها كل صوم كو قرطلو هلكا صوم لكن رغم كيبا صح كو صعودية بانك مرة سيء وإذا عادي صاري لباطلة عدو ريفلي هاي وشي سيء وشقي يا فرن تلفين هي ليكس ديري سيء صوم مالكو أنوري سيء صوم مالكو حوش شيء كلا سيء واحد جنس صوم كلا لكن أبوان أنكويدية إذن كلفتكين حلقيني هراء waxaa jirtay ambuurta naasaha oo saas mar aan cantuuga heesa oo in badan jirtay mid waxaa jirto kale riwaayada hablayo aad guurso doontaan ku jirto hadba waxaan oo la caweeyaa kii oo saas kala tumaya maalka iyo ana originalki hablayo waxay ahayd hanuunis dadweynaha waxa dhacaya aan uga digayno bay ahayd marka qaybta qamar harawi ku jirto qayb dambe oo la soo saaro waay qaybta harawi ana iska sheekada ku jirto sheekada kuma jiro qaybta harawi ana iska laha wuxuu ahaa nin taajira oo gabar soo doonay oo dadkana looga digayo la leeyahay ku dhicinina beenta waxa keenana anagu waa hanuunis iyo wacyi gelin baa ma hay u sheeg ma aha marka waxa weeye anigu waxaan jeclahay in dib la iskugu celiyo aniga hadda waxaan wadaa riwaayad silsilad dheer oo la yiraahdo sodcaalka fanka iyo soo celinta dhaqanka sodcaalka fanka iyo soo celinta dhaqanka waxa weeye dadkan yaryar inaan u sheegno fanku siduu ahaan jiray ayaga la'aantood anagu waxba ma nihin maxaa jira anagu waa duqownay waa ka tagaynaa meesha ayaga u haray laakiin waa inaan tusaaleeno sidii wax loo sameyn jiray sidii loo kala dambeyn jiray sidii dhaqanku ahaan jiray ilmaha yaryarka codadka macaan caruurta ka yaryar ayaa fiirsanaysa oo arkaysa waxayna u yihiin role model waa yani waa habka ay raaci lahaayeen marka habkaas waa inaan ayaga naftigooda aan wacyigelin u samaynaa oo u sheegnaa waxa qaladka iyo waxa ah ilaa la'aantood meel nooma furnaan karto fanaaniintuna hore uma socon karto marka waxa weeye walaale waa waxyaalo badan oo isku qaldan baan saxaynaa weliba riwaayadaan samaynaynaa anigu waxaan ka soo horjeedaa weliba oo aan ka soo horjeedaa Cabdikariinow riwaayadan hindiga oo dadku Soomaaliga isku bedelo musalsalkan beenta oo dhaqankayaga ahay erayada waqtiga waa ku kasbayaha ilmaha yaryarka kasbay hata aadiyad waa ku kasbaya ilmaha Soomaaliya erayada bedel aadiyad hatta dhaqankeeni ma marka waxaan ka soo horjeednaa meel kasta oo abwaan joogo waxaan u sheegayaa waxaan qaadaynaa kacaan cusub oo dardar kulul oo aan ku bedelo oo dhaqamada shisheeye looga daba jaro dhaqamada shisheeye ku baabiino ee taayadii aan barno jiilka soo koriyo ilmaha yaryarka aan ku abaabino aadiyad waa tala fiican in abwaaniintu qaataan oo isku abwaan su'aal Cabdulle sida nagruub sheegtay waxay galin xoog leh loo baahan yahay بدي سوماليات مدحيدا مسكحديدا waxa lagu shubay siyaasad dagaalo waxa loo baahnay waxa loo baahan yahay umada hadda in anagu ku shubno dininimo iyo Soomaalinimo ku shubno dhaqankeeni mid kale oo qabiilka
قبيل با سومالي عيار ودا ما نهي لكن هذا واحد كدر باب جربه قبيل كابل الغاتبة waxaa yimid malaayiin kale oo meel ka socota Allah qoon ummadii Soomaaliya cirkii dhulka looga soo duulay ajnabi baa gacanta ku dhigay waxaan la yeeli jirin iyo waxaan la arki karin ayaa socda ala kulli xaal wax kasta awood bay u baahan yihiin aadiyad noo haddaan wacyi gelin ma sameynayna wacyi gelinta meel la isugu yimid waa laga dhigaa idaacado waa laga sii baahan oo laga daaya waxay u baahan tahay nadaab bay u baahan tahay madariiqa jidka la istaagnaa gabadh iyo hees yaa dad socda iska socda waxa weeye adinka waxa la inka rabaa inaad wacyi gelinta sii diisaan anagu soo diyaarinayna waa qofka jooga geeskaas iyo qofka ummadda Soomaaliyeed oo hal mar waxa uu gaarsiin kara maqal iyo muuqaal waa telefishinada iyo idaacadaha anagu waa diyaarinayna adinka socodsiye waka ummadda maskaxdeeda soo celiyo waa saas insha Allah waa sameyn doona ma magna kruumo in badanaad qurbaha ku maqneed dadku intaad qurbaha ku maqneed heesaad qaada hees kamid ah waxa aad lagu yaqaanaa la yiraahdo waa la noqonaya dib baa loo noqonaya aduu dalkiyaad ku soo laabatay waa timid maxaad la soo laabatay oo intii hadda aad joogtay ama dalka kaaga baxay ama sida hadda horeba aad u sheegtay qorshaaga riwaayadaad wadaa muxuu yahay qorshaha riwaayadiis marka laga soo tago kale oo aad leedahay bulshada waxaasan sameyn doonaa aniga dadka horta waxaan ku faraxsanahay heeskaas inuu ku hergalay dib baa loo noqonayaa dadkiina waa yimid waa joogaa laakiin heeskii hees baa lagu bedelo la yiraahdo horaa loo soconaya dalkeennii waa saldhigay dalkeennii waa saldhigay dadkuna waa sare kaceen samaan bay doonayaan dhammaan Soomaali weyn oo horaa loo soconaya marka in horay loo socdo haddii la yimid in la isku duubo oo hore loo socdo oo la galo sheekooyinkeennii dalka iyo dadka iyo dantaba iyo diinteenna annagoo ku dabaqayna oo muslin ah oo maxay ahayd diinta ku dabaqayna ilaan dad muslimaan nahay inaan hore u wadno oo aanaan ka fariisan oo riwaayadaas sugaalow aday fanaan kasta ama abwaan kasta inuu ka hadlo sidee baan dalka iyaga u soo dabaalaa dhaqankeennii iyo hideennii iyo diinteenna annagoo wadana waana diyaar baan u nahay waxaan u imidna oon meeshaan u imidna waxay inaan bedelo 30 sano dadku burbur ku jiray waxa la waayay riwaayadii waxa la waayay sheekooyinkii musalsalka marka dadkii inay galaan dadkii dhashay 91 ka bacdi waxay u qabaan waxaan hindigaan oo la mataliya inaan anagu sameyn jirno waxaan rabnaa inaan u sheegno riwaayadii soo celino oo dhaqankayagii ku sheegno oo diintayadii ku sheegno waana diyaar baanu nahay waxaan kaloo aan ku darsanayaa TV-giinaan galmudug waa halka geesigu ka kaco siduu uu sheegay Cabdikariim waa meesha ay ka kacdo gaaridu waa meesha garashadu ka timaado galmudug waxaan leeyahay waliba anigu waxaan ku dhaadanayaa galdhoobaalaan ka imid intii garanaysaa galdhoobaalaan ka imid galmudug galmudug adaan goor iyo ayaan anigu gaar ka hayaa ee galmudug gilgilo hambalyaana leedahay galdhoobal dhuswaray ku taalsama aad aad adar Cabdikariim waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Cabdikariim Faarax Qaarey waxaa la yiraahdaa fanaaniintii hore inkastoo xilligii hore ay kacaanka u heesi jireen haddana markii dambe dadka soo horjeestay kamid ahaayeen dumiyay marka laakiin waxaa la yiri dawladdii qayb ay ku lahaayeen duminteedii marka ma hadda dhismeed horseed ugu noqolaadi waxaan ku yiri dubisteedii anigu maalin wada hadraawi la wareystay ayuu wuxuu yiri markuu 82 soo aaday xamar ilaa kismaayo u tagay ummadii Soomaaliyeed u arkay ayuu ka xumaaday gabayadii Soomaaliya miyaan isbaran lahayn haddaan sida bagadii banaadir dhow ka dhicin miyaan isbaran lahayn haddaan hablihii bilaa boqorkii dhacda baxray laga haddaan boqorrada carbeed ku jir bariye loola tag haddaan taagin haddaan boqorrada carbeed ku jir bariye loola tag kala qaybinaya hadda asraa meeshu ka hadlayay
burbur maahay wuxuu ka hadlayay waxa soo socda haddaan gabdhihii bilaa boqorkii dhacdada xitaa baxriin laga soo qabqaba waatan loo iibgeeyey sawta sacuudiga hadda oo hees baa jiray aan ka qaaday ma dubin anu waxba waxaan dhiseen markaas waxba dhiseen dadka oo heesina wax dubin sooma laakiin waxbaad kasi digeysan ayaga leexinaya shacbiga Soomaaliyeed suugaantiisii iyo dhaqankiisii iyo abwaanintii iyo daacadnimadii iyo fankii in yar oo cadow Soomaaliyeed oo adeegta ajnabiga ayaa hortaagan erey hadaaytu soo jeediyay suugaan u yar habartano wallaahi billaahi wax kale noo haray ma jiraan waxaan hadda habaarayn ka sheegay waxaan habaarahayn ilaahay labada inooda ka rido ilaahay labada inooda ka rido ilaahay carabba ha jaro haddan ha guursan intaad aan ku dhimo waxaan ku hesimayn may nimanka dalka burburinaya oo halista ku ah ka day wallaahi billaahi tallahi waa habarsamay sheeka aljiibaheed oo hadda kor ay iga sheekada jirto oo دكتور ما تلقي تاجنت halkii ayay taagantahay laakiin waa jeclaala inaad sheekadaas nooga sheekaydo si shacabku sheekadu waxa weeye waxay ahayd mujtamacii Soomaaliya markuu baabaay ayaa nin dadkii waxay qaadeen subax wanaagsan qofkiiba assalaamu calaykum walaga tagay subax wanaagsan yaa dhintay intee la deelay xalay halkii qarax ka dhacay subax wanaagsan ay ku waash Allah hadu la dhaqso دawad ruta inta la qaadi urka ka dawo meel alla meeshii dhakhtar joogo ama mas'uul joogo waxa ilaaliya ciidan iyo waardiyaal afri xafiiska wada subax wanaagsan كثيرا سوحوا يقول عذر بيخو انت لا فديا waxa waardiyaha oo dhan iyo wax qori wata raasi qabaan ay qabaan dhakhtarka bujooga inaan kan doonay waxaad ka inuu daaweeyo suwan ku soo fadhiyo asint dhakhtarka wuta niba badan ku jiro soo daaw dhakhtarka wax daaweeyo cudur aadiya waxaad leedahay dadkaan daawo u baahan dhakhtarkii kiiba u yiri gaasiir ogal ma sari doctor soo wanaagsan soo wanaagsan aadiya gaasiir إيه داوي سودنا هاتوا راح نقعد داوي يقعد داوي ما نسكت داوي يلا قلت لي صباح نيك داوي هذا واحد صوته كوش هذا اسكوته جامعة تقال وصوقتان أيوب حفيزية تجيه إلا الأولي وحنا الدكتور بار دكتور لكن وحنا عقلتنا تقسمين الله بهنا تاسو يا وتاس وان بقلي هرت حمر بينه وبين الدار بركي ضد با waxay kuleeyahay xamar hadaad tagtay diploma ii soo gadaa xagee ka soo gadaa Cabdilshideed iiga soo gadaa hadda jaamacadaas wallahi waa laakiin wax ka samaysan soo xafiisay tagayaan ninkii shaqaalaha umada u adeegi lahaa asagoo 4.5 huwan oo cudura cudur way 4 asagoo huwan ayuu hadana xafiiska u tagay asagoo aan waxba aqoon oo shahaada been wata waa kala riwaayad aan sameeyno habartabeena waa habarta ma riwaayad aan sameeyno la dhigi jiray no appeal ayaa waxa ku jirtay dalka in la gato oo ninku waa waalay marka qaawana la yiraahdo qaawana marka waxa lagu leeyahay where is Africa balle wal asagi balle weyn Africa is living long time marore Egypt where is Europe balle oh Europe ha gabdhaheena iyo mooskii way ka dhargeyn mayaga maskaxda markaas la where's the United Nations America what about America waalaya bullshit waa kuuna ka qalay waa kuwa sunta lagu shubay waa kuwa dadka yagii ka gooyay marka waxa weeye dalkan waa loo tashtay waxa ku jira qoraxan ku gubayn iyo qabow aan ku dilayn iyo dabayl aan ku daraynayn beeriyo badiyo wabi ayaanu leenahay laakiin dadkeenu ma garanayaan laka waxaan rabnaa inaan garansiino warbarwaaqada aad haysataan wallaahi iyo billaahi haddii inaan kala joogin oo ina isku qof noqon barwaaqadaas la idinka afqabanaya nin banaanka tagay oo dad waxa arkay naa gurigeedii gadayso la wiilkaygaan u gadaya hadduu xagga tago $100 ama $300 ama 100 buu ku soo dari karaa ka badan kuma soo dari karo
biyihii baa laga rabaa oo nalkii baa laga rabaa oo internetkii baa laga rabaa oo ijaarkii baa laga rabaa wuxuu bixin karaa waxaan leeyahay dalkeennaa macdanu ka buuxdaa dalkeennaa barwaaqa ka buuxdaa aan calfanno aan isku sheegno naga daaya boqolkaan aan nabadaysano isaga dad muslim oo hal diin leh baanu nahay waxaanu hal af oo Soomaaliya dadka aan loo kala turjubin baana waxaa lagu maalin arkay basharaan ku arkay taraas barlamaanka boqolkiiba waa diaspora ha wasiirada boqolkiiba 80 diaspora barlamaan kamid waa diaspora marka kala barto qaar aan 10 sano laba caruurtooda iyo xaaskooda arriba ka buuxa oo intay diimaaneen reer qabiil dabada la qabay oo ilaabay dadkoodii laakiin ilaahay waa ogyahay ilaahay waa u jeedaa والله waa u jeedaa عارفين والله العرفانين waa sax abaan su'aal Cabdulle waxaa jirtay riwaayad caan ku tahay oo taleefanada badneed riwaayada surta marka mar maxaa hortaagan riwaayada surta bal maxaa inaad samayso maxaa ku kalifay wax walba horta waxa weeye wax walba waxba ka jira moogta waxbaan ka digaynaa wax kastoo aan sameeyno dad baa u digaynaa saasaa tahay ka joog ruwaadaas telefoonada iska dirsaday dadka leeyahay soo gala ayaga meesha dhakeenay ayaga u shaqeynaynaa ayaga u dhimaanayna soo daayay dadka markay soo dhoobtaan la hadlimayo saan telefoonka ugu hadlaya irida ka baxday shir baa aadaya waxaas marka inay jiraan dadka tusayna fanaaniintu aad iyo aad bay u jeedaa waxa dhacay oo loo jeedaa maxaan qalad u jeedaa waxa aan ka qaban karin يا وهو وكل أنت لمن تي ديكر بيقولنتين فنانت كل بقول كيبا سجاش اللي كر بيقولنتين ما قلت إلى هنا هو نحرس إلى هاي هو نحرس عبد الله غرسي إلى هاي عفان عبد الله غرسي ها شيء كل ديكر دلكود دنيا أدي يودين الله يودي لا هو نودي لكن أنا رخاء مركب هذا الإن اللي سكال الله مرة قبض بالقول سيدي هذا بساس أن يلا تتشنا يا دادري ولقوا أنا مقاري وين قف الباب ملك دقاقة واحد كمان كتير قبو واحد وش غير ناس سيدي هذا كل جاي خلاص غير قف الباب على كل حال يا ورهاد وانا بدأ نبدأ مركي نبدأ ayaa qofku wuxuu heli karaa shaqo inuu aado inuu beer samaysto inuu iskool dhigto marka waxa yiraahdaa yaa nabad yaa nabad ka bada ku faana hadana xagsada shaqada u kalaha aroor kawaawaha xariga sura kalima beer caws ku yaal oo karsada miri u baxay kolka ku xamdiya ilaah furaha noloshu waa nabad horta nabad aan ku dhawaaqno dadkayga aan nabad u sheegno haddaadan nabad helin waxaad helaysaa marka Soomaaliya nabad baa leenahay nabadda wax dhaama male walaalnimada wax dhaama male wallaahi xabad waa iskala daale yaa kala raayay Soomaaliya yaa kala badiyay maxaad heshay yaa dishay aw wiilasheen yaa dishay udhimay ka dhimay Soomaaliya waxaan ku leeyahay nabad sax waayeen Adil Cabdikariim waxa xustaa mar uu yiri oo malayaab inaan dan leeyahay hadda ka hor wareysi يا أصلاً يعني سوماليا ضد ما وحنقول وحكي قولك كستا وحنقارني ما نحصل بشكل شكليني جيبوتي دول دستحاد أفريقيا فاضمي أنا وصل على واحد تقولنا نيجيريا اللي برسمات وبري ديارة دا أمودني بيرو الصومالية يا لا بودني بيرو الصومالية هي وذي لبضة وذي من عربتي نوسد من عربتي مركا وحصان قال ماشيو إلا وحل قبل دتك مدو عالم خيال قبل شركة لاك فيستيفال مركا قال توصل ساعة بالسود جدا يالي ما سودي كرتي عشان أنت ديارات باكوشة عركة أنت وسود جيا واقعيا كسي شذاك على الماضي أنا وسود جيا يعني معجزة كل نقطة إنك أنت كعيسي أنت إنك عادي أنت سود جيس وطول عمري أودي كمان وأنا أقول بعدين ديارات كله ما هي مركز سود جني أن سود جني أيام بارس كان تصعب على واقع صوماليا يا سودي مركزها قبليه صوبة بيسفول صوماليا تلاقوا على الوقت جورنالك قروح الصومالي هل تيكت جوز هالي جورنال قوقنا
hal tikid gooso markee soo noqon maysa haddaad dalkaan tagto ay joornaalka usoo ma garat dowladda saxaada afrika ayaa noqon maxaana gaarsiiyey ilaahay ha u naxariisto maxamed siyaad bar ilaahay ha u ninka dadka isku wada aad arkayso kaasaa ujeediy kaasaa ujeeda saa ku wadaayey soo maa ma garatay ilaahay ha u naxariisto kuwaasoo kale allaha keeno oo u naxariista maanta shilin mu haysto shilin gurino ma yaalo wiilana ma laha beerna ma laha waa ka farabaxsadeen laakiin markii dambe yaa soo celcelinaya waa farabaxsadeen waa saas waxaan rabaa waa barnaamijkii mar dhow waa soo gabagabaynaynaa ma jirtaa wax fariino oo wacyigelin ku saabsan oo bulshada oo aad halkan ka diraysana buu su'aal ummaddu hadal waa la hadlay ummaddu xoog bay u baahantahay xoog lagu qabto dadka Soomaaliyeed markaad fiirisid dadweynaha waxa leedahay waa dad la jahayn karo ama nabad ama dagaal degdeg loogu jahayn karo marka u sii fiirsid waxaan leeyahay qabyaaladu waa ka dhamaan kartaa laakiin maamulada xafiisyada jooga ayaa mataqaanaa la rabaa dadka inay hogaamiyaan dadku waxay u baahan yihiin awood baa loo baahan dadka waddanka lagu qabto هاي إمام فاطمة وحفرينه أدرس أنا فرينتا أندري waxay tahay awood baa dalku u baahan yahay awood Allah leh laakiin awood annaga ah Soomaaliya in la xakameeyo ma aha marka hees baan sameynay la yaraxas xoog horta markaan helno markaad adigu dad xoog markaad heshid kugu filan ayaad hadli kartaa oo naaloon kartaa xooga in la saaro xooga askar badan oo Soomaali ah la qoro la baro inaan qabiil jirin ay Soomaali tahay oo heeskii aan niri xasili xoogii dalkow xasili xoog baa tahay xasili aan ku xamdine xoogaas oo Soomaaliyeed oo loo sheego Soomaaliyu siday ahayd xoog la askarta wiilka Soomaaliga oo askariga oo qorraxda taagan oo u golongolay inuu dalkiisa wax ka dhigan waxaan dhiilaa Soomaaliya aan u gurmano ay nagu annagaa waxaysana annagaa wax ka dhigi karna asaguna waana daafacaya aan badino hawraarta xooga aan soo badino aad rabtiin si qabiilku afku u dhaco afka ha u dhaco qabiilku afku u dhaco waa qabiil Soomaalidu wax ku cumaadaa Soomaalidu maxshootay waa baqda Soomaalidu maxshooto waa baqda nimanka mas'uuliyadda ilaahay wallaahi billaahi tallaahi kitaabka ku marayo ilaahay wayna arkaya wallaahi billaahi tallaahi inaan ummadaas cadaalad iyo sinaan ugu shaqaynayo iyo midnimo ayaa kitaab rag ku dhaaranayo soo maahan ilaahay wada og yahay anaa lafteena wada ognahay soo maaha aad iyo aad Soomaalidu ma foga xishood darro waa qabiilka xishood darradu waa qabiilka soo maahan war intaa ul qaadataa xanjafiya oo guryaha ku xareeya oo jugta ka saara waa isku israacaya kulligood intaas loo baahay caqabadana haysta inay qabiil tahay saddexdiinuba waa isku raacdeen marka min su'aala inaynu weydiiyo rabaa qabiilka sidee lagu soo afjari karaa sidee kula tahay abwaan su'aal Abdul ummadda israacada ummadda israacada labada dariska hadda ummadda qabiil isku haystaa sidee isku raaci kartaa sidee qabiilkan loo suuli karaa oo Soomaalinimo loogu bedeli karaa hadda anigu ka dhawaajin maayo hebel iyo hebel oran maayo laakiin Soomaalidu dad weyn oo qabiilka waxaan ku yiri su'aasha kaliya meesha waxa ka jawaabta waxa weeye kacanki wuxuu yiri waxa kala xirmaya marka iyo shalambood bacaad baa kala xiraya bacaadka hal celiyo ilaa maanta maalinta ay kaceen horta isku dilayeen markaas la soo deg markaas abaya aduu odayaasha dambeeya dhalinyarada ku dilay ma odayba soo galinta lagi oday ma aanu dhalinyarada waa lagu tartamay aroorti hogaamiyadu santu kacayo xagu jiray dadku daharka daacaday u baahan yihiin dadku waa raaci lahaayeen soo maa madaxda waxaan ku noqonaa ilaahay waa idin ogyahay annaguna waa idin ognahay ilaahayna waa idin ogyahay ummaddan daacad ku hogaamiya haddii kasaga taga aakhiraad dambaysa maalin ahayn baa imaan doontaa
سوما دد ولا أو إسكو هويا إسكو أبا أو إسكو مذب إسكو ديدة إسكو علة إسكو نول كانوا أنو نوجاري بخيرات أنو نوجاري قلق رئيسة مشت قلق علي يا روك سوما وحلو سو أفجر كرات ثلاثة وحلو سو أفجر كرات أنا وحان شوقي وحلو سو أفجر كرات أنا وحان قلمدو قلمدو ترتوح والبا قلمدو أنا وحان هيستا مبدأ هدي قلمدو هجاكتو سومالي وهجاكس مركا وحان حسوستا إسلام أندرسناي أيها واحد يعني قبيلك وحلو بابين كرا وعف يأدن عبسله دولة دانو واد داشي وانا داليسا لكن waxa la yiri Italian wuxuu dhaar Roma noonay ku suluito unjorno Roma maalin lagu ma dhisin laakiin tanna way u socotaa sidaas oo kale waa dawladdu si fiican bay u wadaa xogaa yar kulays iyo bacay way waxaan anigu u soo taagay talada dawladda waa ku soo naag aan darisnahay oo waxaan u soo joogay 72 cid rabta inay hesho عدة bay raadinaysa laakiin afka waliba meel kale ka timi xamar kama imaan laakiin waxay maqashay qabiil wax lagu raadin karo marka waxay intay ii timid ba waxay ugu tiri walaalay gabar Faadma Cabdullaahi la dhaho gaalka ayaan ka imid oo ina adeertay ah ayaan in halka uga imid meelay degan tahayna ma aqaan qofkii aan ku raadin lahaana walaalay in la xiraan ka baqay sidee baan u raadiyaa markaasaan waxaan ku iri adigoo on action ku daray adigoon waxba ku dareen aniga hadda aniga adiga nahay ninna ogaan maaye anna ku sheegi maayo waa wax laga xishooday laakiin si aad dadkii aad ku heshid dadkaagii quraanka bal taarifu baa ku jirtay hoos igu sheeg hoos ba inta ii sheegtay reer qurac buu ahaa reer qurac baan ku raadinaa gabadhii baan gabadh maalin laga xishoon jiray sidii baan gabadhii ku helay maantana haddii dadaalkii iyo dagaalkii shalay too kala angalo maalin laga xishoon doono qabiilkooda ilaahay ha igaarsiiyo wax yar baa adduunka iigu haray inta aan ka arki doonaa iyadoo qabiil laga xishoono fariin halka fariinta aan diray waxa way dawladdu dadaal baa haysa waa dadaalaya waxa kaliya aan farayaa oo ma juusto البوست جوستو درسها حاج حسين باي ومعناه هي نكس بوسكا جايه هلا جاي سوما كبحي كرا ودي كرا ما دو ادي كرا سوما انت كليو اتيات وما جوستو بوست جوستو وما جوستو البوست جوستو جوجنا anaguna waa dadaalaynaa dawladdu ha noolaato ifafaalaha hadda noo soo carfaya waxaa ubaxa markuu baxayo intuusan dilaacin waa soo carfaa taasoo kalaa noo soo carfaysee ilaahay ha noo sii badiyo saasnaan ku soomaaliya nabad ama su'aal cabdulla 2000 ka hor baa waxaad maanta biisaan bari hawsha laayeen ma garatay intaan baduhu kala gooyin birigana adinku Bulgaria professor Romero intayna bisada noqon inta baduhu kala gooyin birigana la kala jirin soodina la badin ummad aan bislaynaya qaran ummad aan bislaynaya goboleysi baa qaranimo burburiye intaan beelba meel xiran bahdu kala arjin waa tafamaad waa moogtaa waxaad maanta biisan bari hawsha laayeen waxa loo baahan yahay meesha ilaahay awood hana siiyo dawladana ilaahay ha gargaar awood baa loo baahan yahay bas wax kale loo baahan ummadda Soomaaliyeed waa la jahin karaa inta ku sheegay waa la jahin karaa nabadna waa lagu jahin karaa dagaal waa lagu jahin karaa ummadda Soomaaliyeed hoggaan u baahan cadaalad hadii aragto Soomaaliyeed qofkii cadaalad aragto cadaalad ka dareento ummadda Soomaaliyeed ka samrimayso intaas u baahan waata waxa jirta gabay aad federaalka ka samaysay oo ahaa oo aad uga hadlaysa federaalka sidoo adigu wada dhashay waa bugay laab nabad bay u wada baahan tahay lagu baxnaashay federaalka loo soo bandhigay kalena beelay iyo baaqa goboleysiga si burburinaya ku baraarmaysay bareekaltiisa bagaadta tiri bagi joogay ma sha Allah hadda waxaan sida doonayaa la badayaa baadari madow iyo wixii boqor loo yeeray
وبليه دور سنة قربها اللي بسلينها قبل يساسوا أهم وقتها كبر أرمي سيب ريك اللي تيجي من لماذا إني أمد وحكو جرتي من لماذا أمد إنه ما هي يكون ما تبى متكلوها متكلوها مسك مهم كاي ها فدرالك فدرال أنا ولي جاي فدرال وحنوهين عادي بس كاي فدرال عادي فدرال وحنا ولي جاي وابا وحلي هنتي وراك هلا فرو هنتي وراك بالغ رقميا مركز هايرو أنا ولي جاي هنتي وراك هاي دي سومالي هدي كيل بس أكو كرسنتاي أو طبعا قف كل سفر يستوى غيبنا يسا مركب حا هنتي وراك كرواري ومعيبان أنا قابا إيه marka intaas waa fogaan intaas aan wacyigelinta uga bixinaa min hal su'aal waxaan weydiinaa haddii meeshaan leen ku arko wacyigelinta marka laga soo tago fanaa la soo xasuusanaa abaan cabdikariin jiir waxaa la soo xasuusanaa dhanka laxamada ma faadumo dhankii heesii adiga abaan sugaal cabdille sidoo kale laxan abwaanada aad iyo aad waa ka horaya wasa cabdikariin jiir adiga aan ku hormare waxaan u maleynayaa ilaa iyo intaan ka warqabo dhowr ku dhawaad 300 oo heesood laxameedo fanaaniintii hore oo qaranka u laxameysay aan ku weydiiyay heesaha aad la xamaysay heesta aad u jeceshahay ya inaad noo sheegto oo nala wadaagto kulli waa jecel yahay midda heesta aad u jeceshahay qof walba waxay jeceshahay intaas wuxuu sameeyay qofku heesta inaad u jeceshahay laga yaabaa waxaan jecelahay guulad ma jooga heestaas aan jecelahay heesa aad la xamaysay aad iyo aad waa maasantahay maam faadumo adigana waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo heesaha aad qaado ama kuwa aad samaysay markii dambe abwaanada noqotay heesaha aad u jeceshahay ama heesta aad mar walba aad istiraado qalbiga ku soo laalaabato istiraado wala heestan waa hees maanta loo baahan yahay waa aniga waxa qalbigayga markasta ku soo laalaabata allow yaa nabad ka bada ku faana hadana xagsada allow yaa nabad ku faana hadana xagsada shaqada u kala rooro ka waa xariga sura yaani way itaabataa maxaa jira qofku markuu nabad helo ayuu shaqo haamin karaayo guri dhiso haamin karaayo laakiin qof baqaya muxuu haamin karaa naftiisa meel uu lacar aniga kaas ay ugu taagan abaan su'aalaya qabyaalada waa lagu curiyaa diyaad aad waa mahadsantiin daawadayaal waxaan intaas ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa oo intiisa badan u badnaa dhanka wacyigelinta oo ay ka qayb qaadanayeen fanaaniin qaran waa fanaaniin hore ilaa hadda fanaaniin yihiin cabdikariin faarax qaarey oo ahaa ex waa bari hadda waxaan maleynaa waa bari way jirtaa laakiin waa baridii hore kale ma jirtay iyo sidoo kale maama faadumo nakruumo oo iyadana sidoo kale waa bari yahayd halbuulihii waa bari sidaa cabdikariin ba sheegay abaan sugaal cabdulle oo kooxdii heegan booliiska ahaan jiray wadnihii cabdi baa beerka ahaa wadnuha heegan barnaamijkan intaan mid lamida ku kulmi doono haddii allah awoodda lihi qadaro waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo barnaamijka waxaan idila socodsiinaya anigoo axmed cumar ah waxaa dhanka kaamirada iyo farsamo iga gacan siiyey saaxiibka abtidoon dhammaan idinkana waad ku mahadsantihiin daawashada markeena waad mahadsantihiin abaan sugaal cabdulle